بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أخيات كتحن أستاذ سونامي جنر وحد خصوص الأواتان إن عشرة إن تحنها أها إيه كمبيوتر كأن كويجيني مدرسين تي كمبيوتر كا شن تبوغ إيه إنت بدن إيه عان كا لغو بيغو مغالدة مكتشو سكولة كمبيوتر دي بحيان أيا إنو سعودي بوغاني كواد إيه ويندوغ وانكسو كتبني إن شاء الله. waxaan bilaabaynaa buugga labaad ee waadka. Waadka dabcan waa daruuri oo qofka markuu kombyuutar yaqaano inuu waadka ama documentiga wax u ka yaqaano, sida wax lagu qoro, sida loo save kareysto, iyo weliba caqabada waxaa jira oo soo wajaha amis waadka, noocuu raba ha ahaado caqabadaa soo wajaha, in yacni qof u gudbi kara caqabadahaas haddii qofka macalin u yahay just qof kombyuutar isticmaalayo oo kombyuutar user ah, marna yacni ma laga yaabo in uu MS Word uu ka maarmo. Way yar tahay, waayo waa meeshi wax aan ku qoreynay. Okay, MS Word-ka sidee baa loo soo kiciyaa? Aan ka bilowno, waxaan sheegi doonaa insha Allah talaabooyin tira badan oo loo soo kicin karo MS Word-ka. MS Word-ka marka hore waxaa loo soo kicin karaa in starting la tago, kadibna lagu qoro word baa lagu qorayaa, kadib waa ka waa ku jiraa. So that MS Word-ka office-ka isaga office 7, 8, and office 7, office 10, office 13, office 16. Office-yada waxaa jira office 2007, 2010-ka, 2013-ka, ee 2016-ka ayaa jirta. Okay, intaad ani aan ka warqabo. Ardada marka waxaa wax lagu baraa inta badan office 2007. Okay. Word ka danaga marka anaga aan isticmaaleyna waa word 2016. Okay, and second hab kala jiro la soo kicin karo in starting aad ku laabato aad doorato all programs. Marka aad doorato all programs, kadibna aad doorato Microsoft Office, kadibna waxaa ku soo bixi doono waxyaaba uu ka kooban yahay office-ka ee ku soo muuqan doona. So hadda kan waa office 2016-ka, laakiin office-ka 2007-da intaas waa laga helayaa. Haddii aad all programs aad tagto, kadib waxaad dooran kartaa Microsoft Office oo waka. Markaa meeshaa furto, halkan waxaa kugu soo bandhigi doonaa dhammaan office-ka qeyba uu kooban yahay, Excel-ka, Access-ka, Word-ka ayuu kuu soo bandhigi doonaa. Okay, taasina waa hab kale. Habka saddexaadna waxay tahay in shaashada banaankeeda la imaado oo keliga midig la taabto just new, kadibna la doorto Word. So this way mkula talinayna isticmaasho, because this way waxa waaye habkan waxa waaye ii sheeg habkan yacni documentiga isaga asa save gareynayo saanuu ku save gareysaya. Markaa saan jug aad siiso, isla markii uu save gareysaya, tusaale ahaan waxaa rabtaa documentiga anaa in wax aad ku save gareysa ma doonayso, in wax aad ku qorato keliya u baahan tahay, ama wax aad ku jikimato keliya. So marka wuxuu kaa buuxin doonaa screen-ka, uu kaa buuxin doonaa kombiyuutarka. So isticmaal marka wadooyinkan wada ka mid ah Word-ka soo kici. Okay, office-yada kale si automatically ku dhex geynayaan marka blank dooro. Marka office-ka waa kan, meeshan waa meesha aan ku qoran lahayn waxaan u baahano haddaan document diyaarin, haddaan report diyaarinayno, haddaan wax diyaarinayno, just haddii cashir aan kasoo dejino khadka, waa meesha aan kusoo bandhigi lahayn Word-ka. Okay, hanaanka labaad aan kusoo kicino, kiliga midig inaan taabano, kadibna aan new doorano, kadibna waxaan dhahaynaa Microsoft Office. So markuu kan yahay, isla markiiba wuxuu ku weydin doonaa magaca inaad documentiga u bixiso, waayo documentiga wuu save garaysanaya. Waxaan ku qorana tusaale ahaan test, meel banaan aad marka laba mar jugjug sii. Markaad jugjug siiso, weli ma aadan furin documentiga, I know. Documentiga kortag, marka fur marka documentiga. Just waa faraaqo, hadda ayuu cusub yahay, testi ayaana kugu qoran. Okay, waa yahay. Inta aan kaga gudubno soo kicinta office-kan ama documentiga,
ان حتى ماشان وحنا نقرن فايل ان فايل مينو فايل مينو وحا استعماله ان اوفيس كا لوضع كون اي سدح ذا ايو هذا اوفيس كا لوضع كون سدح اي توانكا ايو اوفيس كا لوضع كون لح اي توانكا لكن اوفيس كا لوضع كون اي تضبو ايو اوفيس كا لوضع كون اي توان ان وحي استعمالان وحي ليرادو اوفيس بوتون او ماشان وحي كوصو بندق دونان علامات بنوني وشبه ذا اي كوصو بندق دونان اوكي ماشي المهم واحد اللي هذا اوفيس بوتون ام واحد لها فايل مينو خيبتان ان خيبتان واحد اللي هذا كويك اكسس تول بار خيبتان واحد اللي هذا كويك اكسس تول بار اوكي ان ليت مي ميك انفايرت ام ميك انفايرت جرين ان سو وينينو اوكي خيبتان واحد اللي هذا كويك اكسس تول بار مركا خيبتان كويك ان اكس تول بار كا معناها وحي نو سهليسا ان وحياوها انت بدن انا قاعد استعمالنا او يعني ان استعمالنا انت بدن سيف كا او كاله ايو نيو بوتون كا او كاله ان انت سو سارن كرن اوتوماتيك انت فايل مينو افر لها او ان سيف كا دورن لها ماشي انا سو سارن يا بوتون اسك ان وباهنا اوكي اي اوبن هير انت فرنا دمان وحياوها مركا ماشي ان سارن كرتو وهكوانا اوكي had safe oo kala wuno saaran yahay marka new ku soo kordhay marka new ku soo kordhay maxaa ku soo kordhay meesha automatically waxa ku soo kordhay markaysa button baa ku soo kordhay hadii marka aan rabo inaan document cusub aan furto automatically intan file menu aan tagi laha meesha aan bank juxinaya kadib waa ay furmaya okay hadana open soo galiyo kale draw tool dadana soo galiyo just hadana printer soo galiyo kale waa okay soo leeyahay kadib waa ka okay كم حال لها مركا خيب تان واحد ريادة quick access toolbar خيب تان واحد ريادة office button أما file menu أوكي خيب تان لحظة واحد ريادة title bar خيب تان لحظة واحد ريادة title bar title bar كان هدوح وأخوانسون دونا مقع دوكومنتيغا ومركا كوليا just example دوكومنتيغا وحاوصول بحيو مركا سيفورينا test so وحو قاطي مقع test أيو قاطي أوكي دي بتنسب عن فرن صالحا markaan fura document asoo wuxuu qaadan doonaa document 1 document 1 oo markaas ah ku meel gaar hadii document ka magaca u bixiso automatically magaca aad u bixisay ayuu qaadanaya hadii office card isticmaalays u yahay office 2007 wuxuu ku soo qori doonaa new microsoft ahna asa kala ama document uu ku soo qori doonaa marka waxyaabahan kale ma ku soo qoray marka product activation failed iyo waxyaabo noocaas kale aan ku ma soo qoray on lu ku soo qoraya document 1 wa hadii office card isticmaalays u yahay mid aan fail growing oo aan wali aan dhicin qaybtan ay u dambeys waxa laha windows controller qaybta waxa laha windows controller okay office ka en laba kun inta dowada laba kun iyo tobanka qaybtan ribbon display ah malahan waxay leeyahay saddex qaybood qaybtan waxa laha maximize waxay noo qaabilsan tahay inaan documentiga aan soo gaabin karno oo aan soo gaabin karno dig magnifier aan isaan documentiga aan soo gaabin karno haddana hadaan u baahan aan weynayn karno just qaybtan waxay naga caawineysaa in documentiga aan soo xirin karno qaybtan waxay naga caawineysaa documentiga inaan soo xirin oo aan minimize tirahno marka aan dhahno minimize macnaheedu waxa waaye documentigan hoos ayuu ii yaalaa wuu ii furan yahay waa kana meesha ayaan ka wadan karaa okay dadka qaar waxay u haystaan laakiin in uu yahay mid oo yaani xiran just badanaa waxa ku qaldama ardada oo minimize ay dhahaan kadibna insha Allah in kadibna minimize ay dhahaano waxay u haystaan in uu marka document ka soo xirmay document muusan soo xirmin ee hoos ayuu ku yaalaa waxa lagu talagalay inta badan marka shaqooyin kala gacanta ku jirto oo kale in aad minimize aad isticmaasho oo document ka soo xirto okay marka office ka iyo wardhiciisa maas kan kaga gudbeena in inta kulmeen 10 kiis insha Allah wa daraasa computer oo hormar leh thank you